waxay ahayd maalin caadi ah oo la mid ah maalmaha kale. Dhammaan dunidana waxaa si xawli ah ku soo kobcayay dhaqaalaha, oo markaas dunidu oo dhammi ay isha ku wadahaysay, laga soo bilaabo New York, London, Hong Kong, Berlin, Tokyo, iyo magaalo kasta oo laga dareemayay korukac aad u weynba. Waxay hal mar qayla dhaanay ay ka timid New York, oo markaasi hormuud u ahayd dhanka kobaca dhaqaalaha, taasoo sheegtay in dhaqaalihii kor u socday uu hal mar hoos u soo noqday, isagoo weliba xawaare dheereynaya ku socda. Waxaa iyaduna ku soo xigtay magaalada London, oo hal mar la mid noqotay New York, waxaana dhammaan dunida fajacaya amaka ku noqotay isku soo dhowaanshiyaha hal mar labadan magaalo. Balse arrinku halkaas kuma uusan ekaanin. Waxaa iyaduna ku soo biirtay Hong Kong, oo iyaduna la mid noqotay sida magaalooyinka New York iyo London, ilaa markii dambena ay ku soo kala biireen Tokyo iyo Berlin, iyo magaalo kasta oo kobaceedu si wanaagsan ugu socday. Maalintaasna taariikhdu waxay ku beegneed 19 Oktoobar sanadkii 1987, waxaana hal mar dhammaan wada lumay 122 dhaqaalaha adduunka oo dhan weliba hal maalin gudaheed. Dhacdadan ayaa barbilow u ahayd hoos u dhaca suuqa saamiyada adduunka, waxayna noqotay mid ka mid ah maalmaha ugu caansan taariikhda dunida. Intaysan dhammaanin bishuna, waxay isu soo turaysay xawaaraha uu ku socday hoos u dhacani. Dhaqaaleyahanaduna waxay garan waayeen waxay ku tilmaamaan hoos u dhacan. Maalintaasna waxaa aad u kharribnay dhammaan suuqyada Maraykanka, isagoo ka darnaa kana xumaa dhammaan suuqyada kale ee adduunka, waxaana hoos u dhacday lacagtii dollarka. Laakiin hoos u dhacan dhaqaale ee muuqda wuxuu adduunka oo dhan layaab uu ku noqday maalintii Isniinta oo keliya, taasoo keentay in loo bixiyo Black Monday ama Isniinta Madow. Waxaana xilligaas jirtay hal istaraatiijiyad ganacsi, taasoo u muuqatay inay udub dhexaad u ahayd sii xumaynta suuqa, taasoona ahayd caymiska faylalka. Xilligaasna heerka shaqo la'aantu wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreysay. Dhibaatadana waxay saamaysay dhammaan suuqyada adduunka oo dhan. Inkastoo muuqaalkani uu yahay mid aad u gaaban, haddana wuxuu ku tusayaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa abid ee adduunku uu la kulmo. Waxaan rajaynayaa inaad wax yarna ha ahaatee aad waxuun ka kororsatay ama ka faa'iiday muuqaalkan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.